كاسنا ما حاسكال دبي عدنا انجو دريس لي والله والله بينا طلع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ايدين سلامي دمان اسحبت دخلي قام ملك استوى دونك جوكتان واني جو امام بولانيا وكوديش انجوي قدومي بعلة خلط وبريا انجوي ايزي انا كنا سك قدومي ايمان Yes, enjoy. Bentar, saya beri ya gudumia, boh boh. Gudumi iman. Masya Allah, tabarakallah. Sahabat sejodin manta, walaupun asturang enjoy lah kal enjoy was. Sido kalite manta merti anotai. Merka, madam merti anaga anotai. Mahan ina zvni angkeri kena, wainah enjoy keri kena. Sido kalite. Yes, enjoy. Sido kalite YouTube ke itu wakena. Waxaan rajaynayaa enjoy kadi gudoontiin enjoy la kala enjoya abirka waa saxan yahay enjoy wax walba farxadeeda qusay wax walba enjoy geeda enjoy ku ah si ay enjoy una qato enjoy geena ka masuul ah ilaahay kasoko idan ka waayo yes mashallah tabarakallah sidoo kale maanta waxa baqbaqda ma la bari karo mar badan waa arki jirtay enjoy oo dhaaya khamiista waa soo manaay maanta kabti imaam wala soo gishti yes kabti enjoy wala gishti enjoy maanta waxaan ugu faraxsanahay gudoomiye boole inuu ila mid noqday dadka ila soomo maalinta khamiista dhowr mar isku day xariiftani maas asturan aydana sidoo kale maasha Allah way xirantahay isni khamiis walba laakiin gudoomiye boole xali wuxuu dhahay enjoy waan isla saxuuraneena enjoy aan galeena aadan ugu faraxsanahay soonka wax qurux badan way sa enjoy u tahay fiiri wariyaan naxasiyo enjoy horta been ma sheegay horta maasha Allah tabaarakallah saddexdeen saan wada istaagsanahay waan soomannahay تاس نورتو حواء وحنرجينا إن شاء الله إنه إلهي نجا أخبر الدونا. أنا هالسؤال أكو دينا. إيه؟ ما دام هذا شعبان وجرو. إيه؟ مثل هذا هاي سونك أكتوبر نو سواح أصلا. الأول مسوي مجر معي. إيه والله هرت يو نو أنا هرت مركز سومالي جوي. تمن إيشان شعبان أنت هرس ونسوي مجر. لكن ملاشيا الجو إنجوي بشيل وجربة ملقوه. تاس نينجوي نمد مكمل أنا دي كرا حواء زفني واه. سيدو كلا تورت إيه برنامج كنا وصلنا كنا برنامج كنا واحد كلمان. Enjoy ama asturan ama aniga ahaan baan xitaa ugu jira jaalan jiganeeti youtuberada wan daabanaa anaga wada daawano dad waxa jir anaga isku dabeecadnahay ama qofkaas wax isnaabiyay aan cabtahay qofkaasi wax jecel yahay jecshahay qofkaasi dark as xirto aad jecshahay ina xirtid yes way faandi ama la enjoy kuug soo wareeji enjoy maanta aan basar mugri kare enjoy habada wasuum ya mugta enjoy ay ma jirta yes ما شاء الله تبارك الله وحو يبيدي يا كابتانا قدومي بولا كابتانا إمام بولانجا سؤال آت خروح بلان سؤال شا سولو باها هاي قف والبو أو يوتيوبر قف كلا أساقي سا إنو بيدي روحانتي وكم حسن تاي ماداما يبيدي سي سؤال شا سي تيدا كلا هدي آن سوى لابتو جواب تا سؤال شا إذا آنيغا آهان وحا آن كحيرانا هاي يوتيوبر كا آن اسكو دباعتنا هاي آن اسكو رقنا هاي اسكو حضلنا هاي اسكو اف امنا هاي اسكو انجوينا هاي isku everything aan hayo riya naasiyo qof kale ma aha wa walaalkayga kapitaana dj kamal enjoya run ahaantii qof aan la barbar dhigo oo dunidan ku nool ma jirtaba nooc walbo qaab walbo hadii aan qiyaaso hadii aan qiyaasin waxaan filayaa aanan rajaynayaa aan u maleynayaa inaan same nahay meel inaan ku soo baxanay hadalkeena isku mid ah sida uu wax u fahmayo ayaan u fahmaa sida uu wax u dareemayo ayaan u dareemaa sida uu wax enjoy ugu dhigay ayaan jeclahay anigana inaan enjoy ugu dhigo inaan cuntadan enjoy amos qaabka sida uu rabo inuu videoyaasha u dawbo sida asiga uu jecel yahay inuu ku hamiyo inuu u sameeyo videogaas noocaas ah mar waxaan arkaa waryaa maxaa ka wadaa nacasyo kaasi maskaxdeeda ayuu ku jiray maxaa u duubatay enjoy buu ku sugaa astaay justice come and go fursadaha waa imaada way ku gudbaan waxaan ku taageersanahay maskaxdiisa isla markii ay ku soo dhacdo mar waqti malakaadiyo meel ma ku sugo meel ma ku kaadiyo ani waxaan ugu duwanahay isla markas maskaxday ay ku soo dhacdo dia date aan sameeyaa noodan ku qoraa waqti aan u helo waqtigaas aan ku qaltoora asiga wuxuu igu duwan yahay isla same time waaso istaaga bahasha warkeebana birba intay kulushahay ayaa la laawa amar taasi ayaa la jabiya taasi waa aaminsanyahay marka wallaahi enjoy been ku sheegaya nooc walba idinka waa qiyaasi kartiin waana fahmi kartiin haddii hadalka ani aan sameynayo iyo hadalka ani aan iska dhahayo iyo hadalka enjoynima ay iga tahay whatever waxay rabtaa noqoto adiga meesha saxiixa hadalkayga muhiima ay tahay haddii aynu nahay dad isku soo dhow xoogaa yar xataa aniga iyo asiga meel yar aan isku midnahay please enjoy ana khalaa enjoy iskari
انجوي هه مسيتي ها نعس انجوي وسمو لا غويلوبي صح اني وي اصحابتي انجوي وحشاي قفك اسيغا اسكو دبيعه عين اما قف يوتيوبر عنه اي اسكو دبيعه عين سدو كلا ددان ميجا وحان كسو دوينا استورن استورن قفك هذه اسكو دبيعه عين يوتيوبر ك هاد كل جوغا هكا مخناد نوع والبا هذا هذو ماغيسا نشيغيسيت waxyaaba ay isku dhawdiin ama waxyaaba isku dabeecadeen ama cunta aad ama gilgilisa aad sida injo hadda sheega oo kaleete mano shay kartaa oo gabar maali karo war wax aragtid wiil cinta soo qabso ani waxa isku dabeecadna asleeyahay youtuber nin hadii la dhaho ee enjoy haye ee sawta ama isku dabeecadnaana maxaway ma sha Allah dhinka diinta okay oo ma sha Allah marka video la duubay ama marka wax la duubay ma sha Allah waa wiil clear ah ku dayo okay sawta wa isdheenin marka salaad oo kale gaar ma sha Allah salaadidi mi ilaaw sawtay hor joogax ku weyn oo salaad markaas aadayo bilaaway waa si sax asiga waa aye isoo xusuusi ma sha Allah marka fiido duubeen sida khamiista iyo axadii oo kale oo isniinta kale tot waxa u imaada asiyo sooman ma sha Allah marka aniga soonkay oo kale si qaada dhin gelin waxaas amal adiga isku dabeecada tii dabeecada kana ma sha Allah dhinaca oo isoo xun waan xaqiiqo sax bas hadii la dhaho dhinaca deganaasha amal hadii la dhaho qofa war badan ahay ani sal ahaan waxa karaac sayd injo ka war badan yahay maya war karaac injo waxa karaac ku dhaa dhinaca diinta soo tay marka ma intay dhinac karaacdi hadii war kuma karaac ma injo maya injo war karaac waxa kala karaacdi ma jirtaa injo waxa karaac dhinaca diinta okay ma sha Allah barka imaado waa qof ma sha Allah isii dhiri geliyo idho meesha ka siwa sax ma inta saa injo karaac asleeyahay dhanka gabdha markii la ma sha Allah deganaasho markii la wax asleeyahay wax karaac adno okay ma sha Allah adna wa gabar degan horta ma sha Allah intan ka salaamayna ma sha Allah idan waxa uga diisan islaay aad deganaashada aro markii hore u dhashay laakiin waxa islaay waxa ka raacday dhinac deganaashada ma sha Allah tabaarakallah haati aad u maasanta walaashi asturan aydana way sheegtay qofka ay isku dabeecadiin marka anigaana tookadeeda waa hadda aniga horta hadii macnaha aan dhaw qof isku dabeecad een ani horta waxa isku dabeecadnahay youtuber aan hadii loo kan oo wax joogin joogi sheegay nadir markasta magaciisu ay dhumaan nadalana ha abdallah abdallah maahan ko kale tan oo waxa soo gudbiya waxyaaba oo adduunka dhaco iyo qaarada waxyaaba enjoy gaana taslima yes enjoy taslim qof digan waa di aragta dan enjoy aniga dabeecadaas amalan leeyahay horta team enjoy hadii la dhaho enjoy ee kamal ee muhammad aan horta dabeecad dubana enjoy saddexdiina waa idinka dabeecad dubana ana waxba baqbaqday waa iska badan tahay laakin waa iska degana enjoy maya waa kistoyer fm ga amalno enjoy fanti laakin waa iska degana taslim amalan aa dina cuntadana hadii la dhaho een horta aniga cunto waxaan necbahay cambuul enjoy waa arkay walaal habeen cambuul waxa jirta nikata kaasna waxa iska dabeecadna enjoy drisle wallahi wallahi bilay talaa maana ma asdaa magta enjoy wallahi waa fiirino waxa asdaa uniyo asda cambuulo ma bugu dhirgaysta ana sasaan enjoy waxaan dhaa cambuulada waa cunuusay gaajana ku qabuusa maxaa way camal ani si u jeclahay leey enjoy gaaja qabiyana di cunu markii cunu waa haara waa dhusa ma ya enjoy ana cambuul bidirkay saara cunlaa enjoy wallahi dirisna fiirsa magta enjoy hal saacan qosleey waxa asda cambuul ma bujecli saxibo hadii be baasti ibris aan cunin nasta ana amal enjoy da baasti ibris ma ligi somaro ogta enjoy soor soor wadina cambuul soor soor zvini waa waxaan gacalay baasti ibris enjoy baastan jacalay jiri laakin waa nahay baastan waxaan u nahay madqay suugada carafteeda u nahay enjoy saa u jacalay leeyani bismillaah irrahmaan irrahiim ee soo kalaan jacalay hakeem misal hadii maqlays baastada cabirkeed iga saxnaa maya ani waxaan leeyahay baastada cabirkeed way saxanta enjoy waay hadda maxaa magta enjoy suugada iyo baastada suugadan ibris amal u cunaan waa ku arkinaya enjoy aniga enjoy aloosna igdoomay ati arafteeda sanka iga galo marka enjoy taay habada habadeeda taay ana horta labadaas qofood macna dhinaa cuntada drisland lamid ahay dhinaa degnaantana tasliman lamid ahay enjoy taasna waxa way enjoy nimade kamid taay sidoo kale idinka ana daabatiin hadii laga yaa qof anaa amal aan u dhaqanno oo u dhaqmo ogtiin commentina oo soo xor si enjoy la kale enjoy una qana yes marka hadda saxaabtu xamalana muqaalkana ku raaxaysteen daawashadiisa sidoo kale daawashada muqaalkana waa idinkaga mahad celinina muqaalka muqaalka xiga intaan kulmaan waxa idinkaga saasiyo barwaaxa insha Allah bye bye wa arakba hay iyo ididadi soo qalbiga wa arakba hay iyo تديتو قلبك كصبح اياتي احتمال ما ديغنا مع ما يسقروس احتمال ما ديغنا مع ما ي
aroma.